deegaanka muqlay oo ka mid ah tuulooyinka u sii baada degmada dowlad Soomaaliya dadweynaha reer dowlad Soomaaliya waxay la dagaalamayaan ayax shalay galab ee deegaankan soo galay sidaad arkaysaan dhammaan degmada dowlad Soomaaliya qaybaheedii kala duwanaa ee bulshada waxay isugu soo baxay inay la dagaalamayaan ciidamadii baabuurtii dhalinyaradii odayaashii dhammaan waxaa la dagaalaya saaka ayax sidaad arkaysaan ayax fara badan oo wabiga dhanka kasoo gudbay carada soo galay dadweynaha reer dowlad Soomaaliya waxay kala dagaalayaan ayaxaan inuu markaas saameyn ku yeesho dhulka daaqa oo xoolo daaqaan oo hadda ku sugan yahay. Kadib maamulka degmada iyo shacabka magaalo iyo baadiyaba ayaa laba maalin iyo habeen waxay wadeen dagaal markaasi ay ayaxa ku doonayaan inay ku dhaafiyaan deegaanka, iyadoo ugu dambeyntiina ayaxaasi deegaanka la dhaafiyey, waxaana la xiray shalay dhammaan goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada dowlad Soomaaliya Maxamed Xuseen Shide oo horkacayay dagaalkan lagula jiray ayaxa ayaa aan la hadlay waxaana uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxaan u sameeyey meesha horta mar walba markii anaga beeraha ka bixinay waxa uu degay tuulo la yiraahdo Qorday iyo meesha la yiraahdo inta u dhaxaysa waxa uu degay meel la yiraahdo Fuud Ambiyo iyo Muqlay iyo Siinay oo hal mar safilaar u degay. Waa meelaha lagu galo habeenkii oo dhan la kor deganaa meelahaas ka mid ahayd. Waan raacnay gobad buuna mariyay tuulo la yiraahdo wuu sii dardaray Cabdulla Xoog soo maray wuu sii socday Duduma Dheer iyo Kaxareebo maray Beergood ma la yiraahdo habsaday waan kaga daba tagnay wuxuu tagay meesha la yiraahdo Dhugodhumay wuu habsaday qoryo waaweyn oo isticmaala markaas waxaa noo yimid talaac ciidanka noo yimid baul qoryo waaweyn oo isticmaala dhishikiyaal ay ku jiraan ay sheegay iyo seeka uu dawada u qabtay wuu yaacay wabiga galay geedi wabiga ku degay mar labaad ka daba tagay dabada haddana u qabtay seekaawahi wabiga saas ku maray kamaana hari bulaxa waa ka noqotay bulaxa waa haddana garab gashay ilaa suufay si garab socdeen xabada ku sii ridayeen waxaan waa adagsanna male intaas oo tuulina uu soo maray hadoo qasaaroon yar yar inuu gaarsii lahay ugu rabay laakiin ilaahay uma yeelin waan ka faa'iidna waa iska gudbinay ilaahay baa maanta iska loo nala garab galay gurmadkii bulaxa waa nooga horimay baa laxa adigu waa iska la qayb qaadanay ilaahay wuuna dhaafiyacad ugaas waxaan dhihi lahayn cid kasta ha u diyaar garowda haddii caradaad waxa maqlaya gadaal mid baa ka soo socdo inuu soo gudbaa laga yabaa shalay markaan qaybtaas saa sameyn qayb kale soo gudubtay yar iyo geedu ina ka soo gudubtay maxamed macalin warbaahinta qaranka degmada dowlad Soomaaliya.